لحظة بشان حرمت قرمدة ميدوبية مقالة نيويورك وحكا دعودونا ميرتدى تضباطين استيداد إشركة قود إقرمدة ميدوبية وحانا شروينها لغو دوران دونا شان تحبنود إيان جوكتا دهين إيقولها مانك إقرمدة ميدوبية شان تكرسي إيلا دوران دونا ميد وحاو كيمانا يا أفريكا ميد كلاباد وحاو كيمانا يا آسيا باسيفيك ميد كسدحاد وحو كسعودا ودامادا اللي سكو يرادو قرولك إيه لاتين أمريكا يكريبيانكا لابد حبنود يكلنا وحيكا إيمان دونان دلالكا كومي ديسان دلال دووك إيه وسترين يوروب إيو آدريس جروبكا كورسيغا أفريكا وحادا كوفا ديسا موسمبيك وحانا بدالي دونتا الصوماليا أو يافريكا إسكور راضي إن لسيو كورسيغان صوماليا إيا حبين كان نقوتيق رمضا ميدوبي سنة يكون سغال بغولي لحدنكي مركاس أو هايد حلقاي صوماليا كحرو دقو ميساها waxay noqon doontaa markii labaad oo Soomaaliya ka mid noqoto 15 ka xubnood ee golaha amniga hal mar ayaa Soomaaliya loo doortay xubin golaha amniga ah waana sanadkii 1971-72 Soomaaliya ayaa codsiga kursigan gudbisay 2018kii Asia Pacific Group-ka kursigooda hadda waxaa ku fadhiisa Japan waxaana bedeli doonta Pakistan oo golaha xubin ka noqotay 7 jeer hore kursiga Latin America iyo Caribbeanka ama kooxda la isku yiraahdo Garulag waxa hadda haysatay Ecuador waxana bedeli doonta Panama oo hore kursigan ugu fadhiisatay Shanjer kooxda Wob labadooda kursi hadda waxa ku fadhiya Malta iyo Switzerland waxana bedeli doona Denmark oo 4 jeer xubin ka noqotay golaha amniga iyo Greece oo 2 jeer xubin ka noqday golaha amniga golaha amniga waa halka ugu muhiimsan qaramada midoobay wuxuu ka kooban yahay 15 wadan wuxuu ugu dambeeyay bal leeyahay hal cod sida ku cad waxaadiga qaramada midoobay golahan wuxuu leeyahay mas'uuliyadda koowaad ee ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka golahan wuxuu go'aan ka gaarayaa xisadaha caalamka wuxuu soo jeedinayaa sida loo dhisaayo caalam nabdoon wuxuu go'aan ka gaarayaa wadan walba oo ay xaaladda ka taagan tahay waxay soo jeedinayaan sida loo saxayo mushkiladaha waaweyn ee adduunka ka taagan maanta xaaladaha qaarna golahan waxay soo roogi karaan cunaqabatayn ama in xoog la adeegsado si loo ilaaliyo ama loo soo celiyo nabadda iyo amaanka caalamka shanta xubnood ee la dooran doona 6 bishan waxay xilka la wareegi doonaan 1 Janaayo 2025 waxayna hayn doonaan ilaa 31 December 2026 Soomaaliya wax weyn ayay u tahay inay kuntan iyo laba sano kadib xubinka noqoto golaha amniga ee qaramada midoobay. Maxay kula taadigaa?